waxaan halkan ka yeerinayaa natiijadii 12 xubnood ee golaha wakiilada gobolka kan ku soo baxay natiijada ku meel gaarka sida xisbiyadu u kala heleen magacyadoodii xisbiga uu cudoo helay saddexdooda xubnood waxa ugu horeeya maxamuud xayir ducaale diiriye waxaa ku xiga abubakar faarax warsame ayaa ku xiga waxaa ku xiga axmed jaamac saalax waxaa ku xiga axmed jaamac saalax maxamed saddexda xubnood waxay ka soo baxeen xisbiga uu cid maay xisbiga kulmi waxa ka soo baxay shan xubnood ay ka soo baxeen magacyadoodu waxay kala yihiin yaasiin xaji maxamuud xiir faratoon lambarka labaad mukhtaar ibraahim xaashi cilmi lambarka saddexaad saleemaan maxamed faarax lambarka afraad mustafa axmed cabdilaahi lambarka shanaad waxa weeye waa axmed xasan cali casow shantaa xubnoodna waxay ka soo baxeen xisbiga kulmiye xisbiga wadani afarta xubnood ee ka soo baxay waxa ugu horeeya cabdisaaq khaliif axmed guuleed waxaa ku xiga axmed muuse jaamac diiriye waxaa ku xiga bile cabdi ducaale samatar waxaa ku xiga qaasin aadan saleebaan cali sidaasay noogu dhammaatay.